kusoo dhawaada warka galabnimada caalamiga media fadlan hadii aad ugu cusubtahay subscribe share kombaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyay qodobba xasaasi ah ayaa inoo soo socda fadlan la joog kacdoon ka dhalan doono qorshaha laga damacsan yahay gobolka banaadir oo si weyn looga digay isla markaasina magaalada muqdisho ayaa cabsi aad looga qabaa inuu kacdoon ka dhasho isla markaasina shacabka soomaaliyeed ay iska celiyaan guddigii ku dhawaaqay in gobolka banaadir la duudsiiyo xaqooda xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta maqaamka gobolka banaadir isaga oo guddiyada labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan dhammaystirka sharciga doorashooyinka ku dhaliilay todobadii xubnood ee aqalka sare ay uga doonayeen islamarkaasina sheegay inay dadka isku darayaan islamarkaasina guddigaas uu waxba soo xuli karin xildhibaan daahir amiin jeesow oo ah xildhibaan mayal adag ayaa ku tilmaamay guddigaasi isku dhafka ahi ee ka kala socda golaha shacabka iyo aqalka sare mid baal maraya dastuurka dalka islamarkaasina marin habaabinaya dadka soomaaliyeed gaar ahaan 3 milyan ee ku nool gudaha magaalada muqdisho xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa sheegay in dadka dega gobolka banaadir ay canshuur bixiyayaal yihiin islamarkaasina aysan sax ahayn dadkani niyadda laga dilo guddiga soo saaray arrintani waxay ka shaqeeyeen in laga hor yimaado dowladda federaalka oo kacdoon shacab uu dhaco islamarkaasina magaalada muqdisho gebi ahaanteedba ay kacdo 3 milyan ee kasoo horjeesata dowladda federaalka soomaaliya waxaan leeyahay shacabka degan gobolka banaadir waxaas waa wax imaan doona baarlamaanka dheg ha u dhigina ayuu yidhi muqdisho waa caasimada dadka ku noolna ma jirto meel kale oo matalaad ay ku leeyihiin laba ayay mid noqonaysaa in aqalka sare oo dhan la iska dhaafo dhibkiisa ama aqalka sare loo qaybi ayuu yidhi 4.5 laakiin shacabka banaadir waxaan leeyahay ha isdejiyaan arrintan baarlamaanka ayay imaan doontaa mana ogolaan doona ayuu yidhi islamarkaasina gaashaanka ayaa u duruuri doonaa horta wax la yidhaahdo 4.5 dastuurka ku qoran ma jiraan guddigana laba arrimood ayay isku qaldeen waxa ay soo bandhigeen waa wax hadhow baarlamaanka imaan doona laba arrimood ee ay isku qaldeen waxa ay dastuurka ahi iyo heshiiska is-afgarad ahi gobolka banaadir maqaamkiisa waa dastuuri waa qasab in dastuurka lagu qoro mana ahan wax guddi samayn karo oo go'aan ka gaari karo ayuu yidhi xildhibaan daahir amiin jeesow xildhibaan amiin jeesow ayaa soo bandhigay 3 qodob oo dastuuri ah oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ku dhisan yahay kuwaasi oo kale ah dastuurka waxa uu qeexayaa in aqalka sare 18 gobol ee soomaaliya min 3 kursi ay kasoo galaan dastuurka waxa uu qeexayaa in min 3 xubnood ay dowlad goboleedyada dalka kasoo galaan aqalka sare iyo qodobka 3aad oo ah dastuurka waxa uu qeexayaa in aqalka sare lagu soo dhisi karo hanaan ay dadku ku wada heshiiyaan islamarkaasina loo wada dhan yahay markaan sii fiirino qodobka ah wax dadku ku heshiiyaan ha lagu soo dhiso aqalka sare waa in lagu heshiiyaa waxa uu noqonayo gobolka banaadir oo saamilayda siyaasadda dalku ay isku waafaqaan gobolka banaadir ma dowlad goboleed buu noqonayaa mise dowlad goboleed ay ku dhex taalo caasimada soomaaliya oo dowladda dhexe ay degan tahay arrintaas waa mid u baahan ayuu yidhi si qoto dheer looga wada hadlo ayuu yidhi xildhibaan daahir amiin jeesow xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa sheegay in guddiga arrimaha dastuuriga ah ee baarlamaanka 9aad ama baarlamaankii 9aad ay soo bandhigeen dhowr arrimood oo lagu xalin karo arrinta maqaamka gobolka banaadir kuwaasoo uu ka xusay in degmo ka mid ahi 17 degmo ee gobolka banaadir midkood laga dhigo caasimada soomaaliya inta kalena dowlad goboleed ka mid ahi dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka soomaaliya ayuu yidhi waxaan qabaa in 54 kursi ee aqalka sare lagu soo xulo 4.5 sidaasna ay ku soo galaan dadka degan gobolka banaadir in 18 gobol ee dalka oo gobolka banaadir uu ku jiro ay min 3 kursi u qaataan iyo in loo noqdo 8 gobol ee dalka sharciga la sameeyey 1960-kii markii dalka xorriyadda qaatay ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan daahir amiin jeesow oo gaar ahaan kasoo jeedo beesha hawiye islamarkaasina aad ugu soo horjeestay guddigii sheegay in 7 aqalka sare laga siinayo gobolka banaadir oo aan matalaad ku lahayn gobolada kale ee dalka dhinaca kale muwaadin kenyaan ah oo ku xayiran soomaaliya oo loo diiday inay galaan dalkooda kenya muwaadiniin kenyaan ah oo ku xayiran gudaha soomaaliya loona diiday inay waddankooda ku laabtaan ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee ku taalla magaalada mombaasa waxaana la filayaa in maanta la dhegaysto arrintooda islamarkaasina taasi ay caraxun dhali doonto muwaadiniintaasi waxay tabanayaan in dowladda ay jebisay xeerka xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo deganaashaha iyagoo cuskanaya dastuurka dalkooda qodobka 39aad sida lagu soo wariyey kooxahani u dooda xuquuqda aadanaha muwaadiniintani shaqada u joogay kismaayo waxay ogolaasho ka haysteen xafiiska socdaalka dalkooda
walaaca ugu weyn ee haysta wuxuu yahay in laga qaatay baasaboorradoodii isla markaasina loo diiday inay gudaha u galaan waddankooda isla markaasina xaaladooda aad u kacsan tahay. Maxaa ka soo baxay shirkii ay xalay muqdisho ku yeesheen wasiirada iyo xildhibaanada beelaha wiya isla markaasina ka shiraya baacsiga lagu hayo magaalada muqdisho oo ah in ay 4.5 lagu mataliyo isla markaasina wasiirada iyo xildhibaanada hurdada ka kacay? Warbixin xasaasiina soo saaray magaalada muqdisho waxaa xalay ka dhacay shir ay yeesheen wasiirada iyo xildhibaanada kasoo wada jeeda beesha hawiya, wuxuuna ajendaha shirka ahaa maqaamka gobolka Banaadir iyo sida laga yeeli karo awooda qaybsiga 4.5 ee la sheegay in lagu salayn doono. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, senataro xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnaha ugu muhiimsan ee laga dhex arkaya shirka waxaa kamid ahaa Maxamed Abuukar Islaaw oo kamid ahaa siyaasiyiinta hawiye ee taageersan nidaamka hadda jira isla markaasina aada ugu dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ee madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta maxalliga ah ayaa qirtay in xubnahani ay ka qaybgalay shirka xalay dhacay ka midaysnaayeen qadiyadda maqaamka gobolka Banaadir, waxayna isku raaceen in la raadiyo xaqa ka maqan dadka gobolka Banaadir isla markaasina ay xuquuq aad u fara badan ay ku leeyihiin. Inkastoo ay hal meel wax u wadeen, haddana xubnaha ayaa in yar ku kala aragti duwanaaday in gebi ahaanba la celiyo 7 kursi la sheegay in la siinayo gobolka Banaadir, maadaama ay tahay waxa aan la aqbali karin. Aana u qalmin gobolka Banaadir dadka degan, laakiin qaarkood ayaana saluugin 7 kursi balse ay kasoo horjeesteen in lagu qaybsado 4.5. islamarkaasina 4.5 ayay kasoo horjeesteen oo ah in magaalada Muqdisho ay Soomaaliya oo dhan islamarkaasina matasho oo gobolka Banaadir oo keliya hal qof uu matalo. Taas ayaana keentay caro weyn isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aad uga caroodeen. Waxay ahayd markii labaad oo ay beelaha hawiya qabsadaan shir ay arrintan kaga hadlayaan, balse miisaan culus ayuu lahaa shirkii xalay ka dhacay hotel Durbin, maadaama ay goobjoog ahaayeen dad aad ugu dhow dhow xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka waxay muujiyeen wadajir ay kaga soo horjeedaan hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga wadajirka ahaa ee loo xil saaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka xildhibaan Ibrahim Isaaq Yarow, kaasi oo yiri beel gaar ah ma sheegan karto gobolka Banaadir isla markaasina dad gaar ah ma sheegan karaan maadaama magaalada Muqdisho la wada leeyahay isla markaasina lagu qaybsan doono 4.5. dad badan ayaa ka carooday, siyaasiyiin ayaa ka carooday isla markaasina aad ayaan loo naqdiyay hadalkiisii xildhibaankaasi. Dhinaca kale, askartii sababtu ahayd rabshadaha ka socda Mareykanka oo dacwad cusub lagu soo oogay isla markaasina dhammaantood lasoo wada xiray. Saddexdii kale, maadaama hal nin uu hor u xirnay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi Mareykanka, waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dadka caraysan dilkii sargaalkii ka tirsanaa booliiska Mareykanka uu geystay nin madow ahaa oo hubaysnayn isla markaasina halkaasi daqiiqado yar jilib ku dilay. Xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota ayaa dacwad cusub ku soo oogay askarigii dilka u geystay George Floyd's la iyo 3 askari kale oo falkaasi ku caawisay, kuwa oo dhammaantood laga eriyay shaqada ciidanka isla markaasina shalay gabi ahaantoodba xabsiga la dhigay. Sargaalkii dilka carada badan abuuray geystay ee Drake ayaa lagu soo oogay dacwad cusub oo la xiriirta dilka u geystay, waxaana dokumentiyo la helay muujinaya in dilka uu geystay sargaalkan ay gaarsiisan tahay darajada 2. Darajada 2 oo macnaheeda tahay dil aan bareer ahayn isla markaasina darajada 1 ayaa waxa ay tahay dil bareer ah isla markaasina qofkaasi si toos ah xabsi badan lagu xukumi doono. Si kastaba ahaatee, dadka ayaa dalbanaya in darajada 1 lagu xukumo. Waxaa sidoo kale iyana dacwad lagu soo oogay 3 askari kale oo la socday askariga dilka geystay, waxaana 3 askari kale wajahayaan dacwado la xiriira in ay gacan ka geysteen falka dilka ahaa ee dhacay isla markaasina ninka ay ayana ahaayeen. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Ellison oo dacwadahani cusub ku soo oogay eedeysanayaasha ayaa shaaciyay in ka shaqeynta danta cadaaladda iyo sidii ay u guuleysan lahaayeen isla markaasina dhammaantood cadaaladda la marsiin doono. Dacwadaha cusub ee lagu soo oogay askariga dilka geystay iyo kuwii la socday ayaa siyaabo kala duwan loo soo dhaweeyey, waxaana dacwadahani kusoo aadayaan xilli weli socdo banaanbaxyo lagu cambaaraynayo dilkii booliiska geystay isla markaasina gebi ahaanba magaalada qaarkood lagu gubay. Dhinaca kale, Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalkaasi Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Muwaadin Soomaali ah ayaa geeriyooday halka mid kale dhaawac culus oo soo gaaray kadib dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii khilaaf soo kala dhex galay dhalinyaro hubaysnaa oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku sugnaa suuqa moolka 24 halkaasi oo ay goob ay Soomaalida ku badan tahay
mid ka mid ah soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaali ah ay dagaalamayay ay bistoolado ku hubaysnaayeen, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen dagaalka dhalinyaro Mareykan ah oo baxsaday. Ciidamada booliiska howlgalka magaalada Minneapolis ayaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay falkaasi dilka iyo dhaawaca ahi ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahi loo geystay ay u qabteen saddex ruux oo lagu tuhmayey inay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi. Dagaalka sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ku dhex maray dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah magaalada laga dareemayo saameynta banaanbaxyadii rabshadaha watay ee dalkaasi ka dhacay oo ilaa iminka qaarkood dilgilayo. Kastaba ha ahaatee, wararkaynii hore ayaan ku tabinay in raggii ka dambeeyey dilkii ninka madowga ahay dhammaantoodba xabsiga la dhigay, islamarkaasina ilaa iminka banaanbaxyadii sii xoogaysanayaan, islamarkaasina cadaaladda ay u doonayaan dadka gebi ahaantoodba madowga ahi kaliya uusan ahayn ninkani.